بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عاونا وكونفور قلبيد يدورشدي هدي إله إلا هذا النغو أه قدق هرقلين تدورشوين كهير فدرال وحانو عاونا شاعنين كنا رواقين إن قدق مامل كدورشوين كهير دولة قبلاد كونفور قلبيد إن ونوسو قدبيي ليسكا koob iyo tobanka kursi ee u horeeya ee lagu dooranayo koonfur galbeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamul goboleedka koonfur galbeed mudane yuusuf cabdulqaadir maxamed iyo madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed ee mudane cabdulcaziis lafta gareem waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan odayaasha iyo dhaqanka ee soo xulaya kuraastaas aan yeedhin doono ee 12-ka ah in ay si degdeg ah ugu soo diyaar garoobaan baritoola oo sabti ah shaqada oo ka dhici doonta xarunta guddiga doorashooyinka koonfur galbeed ee magaalada Baydhabo si ay u soo gudbiyaan si ay u qaataan tababarka soo xulista una soo gudbiyaan liisaska ergooyinka dooranaya murashixiinta intaa wixii ka dambeeya waxaa iman doona xaruntaas isla xaruntaas murashixiinta ku tartami doona kuraasta haddii Ilaahay ilaado kursiga koobaad waa hub 188 hub waxaan uga jeednaa House of the People waa kelmad ingiriisiga waa golaha shacabka oo loo soo gaabiyay hub waa bedeli doonaa guddiga doorashooyinku kelmadda uu bedeli doonaa liiska soo socda ee murashixiintu maalintay dhammaystirmaan waxaa loo bedeli doonaa xarfa Soomaaliya waxaana ku dhawaaqi doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuraasta xildhibaanada lambaradooda hase kala yihiin aan ku noqdo kuraasta kursiga koobaad waa hub 188 hub 24 hub 24 hub 103 hub 107 hub 107 hub 213 hub 108 hub 104 hub 189 hub 193 dhammaan kuraasidaas iyo odayaasha ku shaqale ha u soo diyaar garoobaan doorashada haddii Ilaahay ilaado waxaan halkan fariin uga diraynaa saddexda maamul goboleed ee hadhay ee Jubbaland Puntland iyo heer shabeelle inay ku soo dhaqsadaan liisaska kuraasta u horeeya doorashadana ay bilaabaan haddii Ilaahay ilaado dhammaan doorashada dalku 24-ka Diseembar ka gadaal mari mayso insha Allahu tacaala wasalaamu calaykum.